ficilkii meesha ka dhacay Guinea Conakry waxay muujinaysay in wadanka la ictiraafay oo wadanku aanu ahayn sidii hore oo hadda ka hor ahaa oo yahay wadan la aqoonsan yahay waxaan ku hambalyeynay madaxweynaha iyo waxqabadkiisa qayb ka mid ah weeye taa markaan ka sii gudbo waxaan leeyahay dhulkii ugu horeeyay ee safaaradi leedahay ee aanu bixino aniga oo ku hadlaya afkii maayarka oo fariintiisii gudbinaya waxaanu Guinea Conakry ayaa ugu horeysa oo safaaradoodii dhulkii aanu ku wareejin doonaa waxaanu diyaarinay dhul fara badan oo safaaradaha reer Somaliland qarannimadooda ku dhiirada aanu siin doono waxaan leeyahay wadamada caalamka ee sida dhabta ah ee ay xaqiiqada jirta ee dhabta og ee Somaliland og ee ku dhiirada qarannimada jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid soo jireena oo ah mid Ingiriisku ka tagay oo aanay ahayn mid fara ku rimisay aanay ahayn Soomaaliya ay ka horeysay Somaliland qarannimadeedu ka horeysay waxaan leeyahay caalamka wadamada ku dhiirada safaaradihiina waa diyaar waanu idin soo dhaweynaynaa Somalilandna waxa kaga taalaan halbowlaha dhiigu uu maro dadweynaha reer Somaliland ma ilaawi doonaan intaas ayaan taalahay waxaan u gudbayaa qolada reer koonfureed ee aan walaalaha nahay ee aan isku dhaqanka nahay ee isku diinta nahay ee kalgacalka iyo walaalnimada iyo Soomaali jacaylku noo geeyay annagoo dawladda annagoo qarana oo la ictiraafsan yahay oo intaasoo dalna ictiraafsan yihiin ayaanu Soomaaliya annagoo ujeedadayadu tahay in shantii Soomaaliyeed la mideeyo aanu u tagnay waxaanu kala kulannay ama san nagu dhacay waxaan la qiyaasi karin ama aan la koobi karin ama aan laga sheekeyn karin ruuxantii qodobka ugu dhaw ee aan tusaale u soo qaadan karo waxa weeyaan caasimadan aynu joogno ee Somaliland ee Hargeysa ee laga doortay maanta ee doorashada kaga soo baxnay madaarkeeda Cigaal International Airport diyaaradii ka soo duuleysay baa duqeynaysay dadka farmaajo waxa uu ka mid ahaa dawladdii xilliga ah in badan wuxuu ku dadaalayaa oo uu ordayaa farmaajo inuu kiciyo fidmadii iyo dhibtii hore u dhacday inuu nooleeyo ayuu ku dadaalayaa maaha sidan uu hadlayo iyo sida uu dhaqmayaa si dad walaali ay ku wada hadli lahaayeen ama isku iman lahaayeen ma Somaliland ma hoos joogto farmaajo riyo aaminsan waxaan leeyahay riyada ka bax aad ku jirto oo runta u guur runtu waxa ay tahay Somaliland xuduudaheedii bay joogtaa hal shakhsi oo Soomaaliya ka socdaana ma soo gali karo ciidanka Somaliland wuxuu awood u leeyahay maanta haddii aanan ka xishoonin wadamada caalamka ee canaananaya haddaanan ka xishoonin ciidanka qaranka Somaliland wuxuu awood u leeyahay 40 kun ee xuduudaha fadhiya inay xamar tagi karaan oo aan cidina joojin karin oo awood ku joojiyaan aanay jirin run ahaantii ayay Somaliland awood u leedahay laakiin waxaanu tixgelinaynaa oo ka xishoonaynaa waa caalamka na soo eegaya iyo nabadgelyadii bay wax ku sameeyeen baan ka ordaynaa Somaliland waxay u socotaa xaggii horumarka Somaliland waxay u socotaa xaggii wax qabsiga Somaliland waxay u socotaa xaggii jaar wanaajinta iyadoo waxa soo dhibo hore ay nagu sameeyeen ayaa intaan lacag u ururno ayaanu Soomaaliya geeninay haddii aanu noqono qaran madax bannaan oo maanta caalamku aqoonsan yahay haddaanu noqono waxaanu ballan qaadaynaa inaanay Soomaaliya sidaa noqon doonin oonu farmaajo kale ka talin doonin baanu ballan qaadaynaa madax ka wanaagsan ayaa ka talin doonto oo dhiibi doona Soomaaliyana waxay noqon doontaa qaran jira oo cid wanaagsan ay ka taliso oo laba dal oo walaalo ah oo iskaashada oo isgacan qabta oo wax badan hadii ay badanka leeyahay isu qabta oo isu hiliyaan noqon doona insha Allah taala ninkan odaygina wuu iska tagi doonaa waxaan uga mahad celinayaa shacbi weynaha koonfurta ee na soo hambaliyeynayay ee madaxweynaha iyaga soo hambaliyeynayay waxaan leeyahay waa na soo gaadhay hambaliyada aan soo hambaliyeynayseen waxaanu arkayno inaad ku dhiirateen inaad farmaajo runta u sheegtaan inaad ku dhiirateenna waa idinku hambaliyeynaynaa waxaan hambaliyeynayaa madaxweynaha qaaliga ah ee da'da yar ee dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Mustafa Maxamed Cumar oo soo hambaliyay qaranka jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan madaxweynaha soo hambaliyay
waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo afka golayaasha deegaanka iyo afka maayarka caasimadda anoo ku hadlaya waa kaa guddoonnay xamar waxaannu dheernahay soomaaliya waxaannu dheernahay golayaasha deegaanka dad la doortay baannu afkii dadweynaha ku hadlayaannu nahay maanta foormaajo xamar ma dhex mari karo ciidamo ajaanna baa ilaalinaya waddamadii ilaalinayay ee nabadgelyada soomaaliya u soo gurmadayna wuu hanjabayaa maanta jabuuti waad arkaysaan abaalkii ay ku lahayd iyo sidii ay wax ugu tartay iyo wixii ugu jawaabay waa weydeen jabuuti wax tar mooye waxyeello ma laha maalintii soomaaliya ay xorowday ee Soomaaliland ay xorowday ee Soomaaliya ay xorowday ee la isku daray ee shanta Soomaaliyeed la doonayay Djibouti in la qabtaaba la doonayay oo Soomaaliya ka mid noqoto haddaynu maalintii qaban lahayn maanta wadanka noocaas ma noqon lahayd jawaabtu waa maya kilka Soomaalida duulaankii ugu horeeyay baynu ku qaadnay foormaajo wuxuu doonayay in Itoobiya ku duulo haddaynu duul lahayn oo aynu qabsan lahayn kilka Soomaalida maanta sidoo yahay ma ahaan lahayd sida inagu maanta ay Soomaalidu baabasantay oo baabasanaan lahayn NFD in lagu duulo abu doonaya maanta lagu sii malmal cutubaya oo ku duulo doonaya hadii lagu duulo dadka kiilka ku noori nolosha maanta ay haystaan ma haysan lahaayeen ma yawi hadii aynu wadamo madax banaan kala noqono oo isu hiiliyo oo wax isu tara sida Djibouti ba Soomaaliya maanta wax ugu tarayso maxayna helaya ina sidaas ka wanaagsan ay u fikiraan ayaa ka fiican waxana ka wanaagsanaan lahayd wadamada shisheeyaha inta ay Soomaaliland اعترافkeeda ku dhawaaqayaan arkeen Soomaaliland waxay qabsatay inay ku dhawaaqaan qolada xamar joogta ee maamulka gacanta ku haysa inay ku dhiirato oo ay tiraado maadaama aanu walaalahay ay garteen caynka waanu اعتراafsanay inay ku dhiiradaan ba wanaagsanaan lahayd macal asaf laakiin dadweynihii reer koonfureed ayaa ku dhiiraday oo foormaajada maanta runta u sheegayay waxaan leeyahay dadweynaha reer Soomaaliland fadhiga ha ka kacaan madaxweynaha soo dhaweeyaan calamadii wax walba dawladda hoose iyo maayarka ku-xigeenka golaha deegaanku iyo xogayaha fulintu way diyaariyeen waa la soo baxayaa barinta soo dhaweynta madaxweynaha gini korina abaal weyn baan u haynaa oo aanan ilaabi doonin shacbi weynaha reer Soomaaliland waxaan leeyahay jooga koonfurta nabadgelyadiinu halis bay ku jirtaa wadankii waa la اعتراafay toddobada maalmood ee fooday nagu soo hayo waa inaa kaga baxdaan si aan waxyeello leedinku geysan oo aanu foormaajo idin laynin waxaan oran lahaa nabadgelyadiina awgeed waa inaad uga baxdaan dadka koonfurta jooga waxaan leeyahay reer Soomaaliland maalinta Soomaaliland la اعتراafo waxa ogaataan mid warbaahina mid ciidana mid shaqaale ah mid geedka hoos jooga mid xoolo raacaya in dhaqaalaha inuu dhaqaaluhu geedka hoostiisa ugu tagi doono inaynu noqon doono sida imaaraadka kale dawlad tayo leh oo dhaqaalaheedu meel walba gaadho oo waxay qabanaysaa muuqato inaynu noqon doono oo qof waliba geedka hoostiisa ku qaadan doono waxa dhici doonta inaad kaarka u saaw marsato adoon shaqayn oo qaadato dollarka inaad kaarka saaw marsato ayaa fooday nagu soo haysta fadhiga ha laga kaco dhalinyarada waxaan leeyahay dhalinyarada dagaalkiina la bilaaba waxa ku hadlaysaana wax qiimo badan oo sharaf laha noqoto sida Soomaaliya kala ha noqonina dhalinyaradeeda wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh